dal walba oo horumar gaara ama dib u dhac ku yimaada waxaa sabab u ah dhalinyarada waana unug uu ku tirsan yahay dal walba oo dunida ku yaala dhalinyaradu waxay noqon karaan cududda saameyn ku leh horumarka nabadda iyo deganaanshaha siiba dal soomaali oo kale oo ay soo mareen in ka badan 5-30 sannadood oo xasilooni dara ah brofesor maxamed cumar dalxa waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya waana aqoonyahan waxa uu ka hadlayaa dhalinyarada iyo sida ay muhiim ugu tahay dal kasta horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa maanta soomaaliya waxaan ku dhex jirnaa nolol xarash iyo madax ah nabad iyo waxaan u dhexaynaa iyo colaad inta badan colaadaas waxaa u ah lafdhabar oo la adeegsado oo shiddo kasta oo iyada markaas qeyb muhiim ah cidda ka qaadato waa dhalinyaro haddana haddii dhalinyaradaas aanan loo helin dhalinyaro iyaga siyaabo kale oo ka duwan loo diyaariyey fikradaha ee la aaminsiiyey wax ka duwan oo ka khayr badan waxa iyaga la aaminsiiyey way adkaanaysaa sida looga gudbo cabdalla bashiir cabdi waxa uu qabaa haddii si qaldan loo adeegsado dhalinyarada waxa ay noqon karaan kuwa qayb ka qaata dib u dhaca dalka dhalinyaradu haddayba shaqal la-aan ay ku dhacdo wax kasta waa loo adeegsan karaa sidaasaba bani aadanku waxaa aad loogu faa'iidaysan karaa marka duruufta ay qabato marka federaalka waxaan ugu baaqayaa in doorka dhalinyaradu waxbaratay loo abuuro shaqooyin si ay macnaha aanan dhoofitaan iyo tahriib iyo waxyaala loo baahnayn aanan ku dhicin dhalinyarada dhalinyarada qaar waxay qabaan in ay jiraan waxyaabo ku kalifaya dhalintu in aysan ka shaqeynin horumarka dalka balse loo baahan yahay in lagu dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida loona sameeyo wacyigelin ku aadan dhankaasi axmed guutaale ayaa fikirkaasi qaba haa ayaa waleeyahay waa ka qayb qaataan kaalin way ku leeyihiin horumarka dal walba ka jira haddii khaasatan oo imaano wadankeena soomaaliya dhalinyartu waxay ka ciyaaraan kaalin weyn ee kaga qayb qaata horumarka dalka hadday ahaan lahayd nabadda hadday ahaan lahayd waxbarashada hadday ahaan lahayd bilicda deegaanka nadaafadii waxyaaba laga shaqeynayo waxaa jira marka dhalinyaro badan oo ka qayb qaato marka si ka qaybgalka dhalinyarada uu sii fiicnaato ee dalka horumarkaas u yeeshto dhalinyarta waa inaan loo sameeyo ilaayo qodobadan qodob koowaad ah dhalinyarada in loo sameeyo madal ee kusoo bandhigaan fikirkooda lana dhageysto macnaha lana qaato waxay soo bandhigaan horumar dalka ah midka kale oo isagana in la siyaadiyo qaabka in la siyaadiyo in dhalinyarada lagu tababaro siday horumar uga qayb qaadi lahayn aqoonta horumarkii dalka iyo waxyaabaha in la fahansiiyo iyagana in midda kale dhiso is-aaminaad ka dhexeysa dhalinyaradii iyo dowladdii si uwada shaqeeyaan dalkan u noqdo mid horumara oo guulo badan gaara oo dhismayaal badan oo waxbarasho fiicanoo caafimaadkii oo waxyaabihi dhan laga shaqeeya faydhoorkii in la xoojiyo in dhalinyarada laga qaybgeliyo integration loogu sameeyo ayaga iyo duqooshinkii oo laga qaybgeliyo markii colaadaha dhacaan sida loo xaliyo la tababaro naftarkooda horumar ayaa ka mid tahay dhalinyaradu waa madaxa madow ee uu dal kasta uu ku tusto waana aaladda keliya ee loo adeegsan karo dhan walbo ay dhalinyaro qaban karto umulqaraabutar sabada tv